السلام عليكم وعن أول أكسن وصول هذا ورقة <applause> ودم بي عالم كا وذا بدأ أتقدا وندون تان <applause> وحى كمدة مدحوينها دل كا يوكرين إن كلامه جعابه فلدا ميرسل نيسكي وحى وشيء إن جابه عصب كلوريجان عيدا ماذا رأشك محاك جرة إن إلى يسديد تولو دب لوغالا وريغا عيدا ما راشكا او هرأي اقب صدي مغالا داني محاساك جر انمان تا دقين اي كدع قبل كليرا دا سبورسيا ايا تكو دا واندون تان هدو اي بكرا لنغضو ميقا تولو ايا قعان تودا كباح دا عيدا ما دا كسوغن اي قبل كليرا دا لوهانيسكي وا عيدا ما دا روشيان كي برامش كا ايا تكو اي حالة دا دالكا

tani waxa ay timid kadib markii ninka lagu magacaabo zari oo ah guddoomiyaha gobolka luhaniski uu sheegay in lix tuulo oo ka tirsan gobolkiisa oo ku yaalla bariga dib loo qabsaday tan iyo toddobaadki aanu kasoo gudubnay laakiin afhayeenka grimlanka ninka lagu magacaabo bescof ayaa sheegay in ruushka uu dib u qabsan doono dhul kasta oo kaga maqan dalka ukrain waxa uu ula jeeda afhayeenka in afar gobol oo ku biiray ruushka ay dib u qabsan doonaan isaga oo sidoo kale sheegay in gobolladani ay noqon doonaan ama loola dhaqmi doono gobollada kale ee ku yaala dalweynaha raashka hadalka <middah> madaxweyne seloniski ayaa waaa uegayaa ayaa waxa uu imaanayaa ka gadaal in wixii ka dambeeyey maalintii isniinta aynu kasoo gudubnay ilaa iyo hadda oo aynu joogno ay jireen in ciidamada raashka guuldaro kasoo hoynayeen dagaallada waxaa la sheegayaa in ciidamo badan oo raashyahana ay ku godoomeen tuulooyinka qaar halka kuwo kalena ay sameeyeen dib u gorasho taas oo kaliftay in ciidamada waddanka ukraine ay hore u soo baxaan sagana abbaaraan ciidamada kale ee raashka guuldarada raashka ayaa waxaa loo sababeynayaa in muddo toddoba bilood ah ay ciidamadani furunta dagaalka ay ku jireen waxaa la leeyahay ciidamada yukraine waxa ay fursad u heleen in ay ka dagaalamaan gobollo kala duwan ciidamada ruushka ee furumahan ku sugan waxa ay sameynayaan isku imaansho maadaama ay jiraan ciidamadn ciidamadan ciidamo la socday oo ku dhintay dagaalka waxaa la arkayay ciidamada raashka oo jidadka yaalla waa kuwo ku dhintay dagaalke oo inkastoo lagu eedeeyey ciidamada e e yukraine in ay ciidamada dhintay ee jidkiileyeesandurbadiiba ka qaadeen balse ay ka horumaryeen kuwii kale ee imeydka ahaa balse kasoo jeeday yukraine xaaladda dalka yukrain ayaa waxa ay tahay midba markaa ka dambaysa isbedelaysa iyadoo oo ciidamada yukraine ay saameyn xoog leh la soo baxeen waxaa la sheegayaa taageero kaga timid maraykanka in ay ka saacido yukrain in tuulooyin badan oo ka mid ah tuulooyinkii uu hore u qabsaday ruushka ay dib u xoreeyaan balse ruushka ayaa caddaystay ujeeddadiisa isagoo uu sheegay gobolladani in ay yihiin gobollo ka mid ah dalweynaha raashka warshadda neukleerka ee ku taallo gobolka la yidhaahdo saborshiya waxaa la sheegay in ay doonayaan in ciidamada raashka si toos ay ula wareegaan balse ukrain ayaa ka hortaagan arrintaani madaxa qaramada midoobe e u qaabilsan ilaalinta hubka nukleerka ninka lagu magacaabo rafail ayaa u joogay ukraine wadahadal uu kula jiro e ama wadahadal ku saabsan bedqabka warshadda tamarta nucleer-ka ee ugu weyn yurub yukrain waxaa <mí> ku yaalla warshadda ugu weyn ee tamarta neukleerka yurub oo idil waxaana la sheegay bilowgii hore ee dagaalka in uu soo gaaray khasaaro balse warshadani ayaa waxaa la sheegayaa in yukrain ay ku dadaalayso in kastoo ruushka aysan duqaymo badan u geysanin warshaddaani ruushka ayaa sheegay in uu la wareegayo shaqada xaruntaasi balse yukrain ayaa iyadan waxa ay leedahay weli gacanteenna ayay ku jirtaa warshadani dagaalka waxa uu noqday mid ay ciidamada raashka ay ku jabayaan maadaama iska caabin xoogan ay kala kulmayaan ciidamada caaboon ee dalkooda la haysto ee ukrain madaxweyne salaniski ayaa waxaa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka reer ukrain ay ka difaacdaan dalkooda raashka oo kusoo duulay madaxweynaha raashka valadimir putin oo ah nin dagaal kula jira waddanka dariska la-ah ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo wajahayso naftirkiisa xaalad maadaama gudaha ruushka iyaduba ay ka socdaan bannaanbaxyo inkastoo la xakameeyey haddana ruushka gudahiisa waxaa ka jira banaanbaxyo aad u tiro badan oo looga soo horjeedo ciidamada raashka ee ku sugan ukrain dadka u dhashay rushka ayaa qaarkood waxa ay diidan yihiin dagaalka uu madaxweynaha iyo dowladooduba ay ku qaadeen ukraine iyaga oo sheegay inay garadarra ku tahay ruushka inay weeraraan madax waddan madax bannaan qaar ardayda kamid ah iyo sidoo kale dhallinyarada dalkaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay saga cararayaan meelaha ay ka egdhowyihiin ciidamada iyaga oo ka cabsi qaba إن لافضو بو توابر كده كي دي منعيدن كاكيت كاي ربشك لو استعمالو مدحوين بوتين ايا وحا رجينا ايا إن او وحكا بدل دونو دقالك ما داما روكو او اسبدال هروا كسامي سراكيل سرسري او كاتر سندل كاسي او عيدا مدا سي هو قامين اي سي وحالا ليه هاي اي ايا حقال سي دقالك روشك او كل جورو يوكرين بالسا لما او اسبدالك او سامين دونو مدعوين فلا دمير ruushka waxa uu kusoo jabayaa maalmihii u dambeeyey dagaalkaani isaga oo lasoo gaarsiiyey khasaaro aad u xoogan dhanka kale maanta waxaa shir ku leh midowda yurub ayaa waxa uu leeyahay shir magaalada baraguay la yidhaahdo halkaasi waxaa gaaray ilaa iyo afartameeyo ka mid ah madaxda dalalka yurub waxaa la leeyahay waxyaabahaay ka arinsanayaan waxaa ka mid a xaaladda dalka يوكرهين أو تكاسي بحيثا شركان وحال ليها اللي جوا معز ومن ماذا هذا ؟ ظلك راشكا.